بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي علي دلهانتي بامير البعض جوكتان كسو دوادا ووحي دالك يدافع عالم كينغسو غاري وعاد حليان كدا وطان تلفزيون كدولة قبلت كسوماليا دي جبلان حرمتي سدحي مغالا دا كسمايو قدو بدا وقتات كدا وندون تان نوحا كاميدا wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland oo kaashanaysa mashruuca dalbile ayaa magaalada balad xawo ka hirgelisay nalalka ku shaqeeya cadceedda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad lagu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada adduunka. Iskaashatada beeraleyda Jimcaale ee degmada Luuq ayaa ka codsatay dowlad goboleedka Jubaland iyo hay'adaha ka shaqeeya beeraha in lagu caawiyo abuurka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisa ay tallaabo military ka qaadi doonto dowladda Venezuela. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa goor dhow warkeena ku daawan doontaan hase ahaatee qadar adeega bulshada. Shirkadda isgaarsiinta hormuud Telecom waxa ay idin keentay adeega dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeega dhigaal garaac xidig 128 afargees furo dhigaal oo dibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dibcahaaga garaac lambar 3 oo sarifo dibcahaaga si aad u sarifato lambar 1 ka dhigo daqiiqado lambar 2 u beddelo fariin qoraaleed lambar 3 ka dhigo adeega internetka lambar 4 oo isticmaal airtime oo u beddelo kaarka ku hadalka lambar 5 u beddelo hadiyada qaala oo kimid yihiin DSL ka internetka laptop mobile iyo weliba hadiyada kale oo qaali oo indhuhu ay ku doogsadaan hormuud telecom wixii intaas dheer kale xiriir telefoonada shaashadu ku qoran 141 ama 142 ama 141 hormuud telecom Blue Sky Allen waa shirkad duulimaad oo ku diyaar ah duulimaad toos ah iyo safar raaxo leh gudaha Soomaaliya dibadiisa ba Blue Sky Allen waxa la aasaasay 2012 si loo xaqiijiyo baahida duulimaadada gudaha dalka iyo dibadiisa Blue Sky Allen waxay xafiisyo kala duwan ay ku leedahay gobolada Soomaaliya sida Muqdisho, Boosaaso, Galkacyo, Cabudwaq, Cadaado Baladweyne, Gurceel, Baydhabo, Kismaayo, iyo Nairobi, Kenya. Blue Sky Allen waxay macaamiishooda ku soo dhaweeyaan tigidho macquul ah iyo adeeg tayo sare leh. Blue Sky Allen waa hooyada duulimaadada gudaha dalka Soomaaliya. Bixi faahfaahintaas dheerna ka daawo shaashadda. marka la kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fitan oo aan idin siin baqado anigu Xasan Yusuf Maxamed Shafadiyale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland oo kaashanaysa mashruuca dalbile ayaa magaalada balad xawo ka hirgelisay nalalka ku shaqeeya cadceedda Shariif Axmed Taajir ayaa warbixintan inoo soo diray munaasabadan oo ahayd daafurka leerarka ku shaqeeya cadceedda isla markaana laga hirgeliyay degmada balad xawo ee gobolka Gado ayaa waxa iska kaashaday mashruuca dalbilay maamulka degmada balad xawo ee gobolka Gado waxana daafurka xafladan ka soo qayb galay maamulka degmada balad xawo gaar ahaan madaxa arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xuseen Ibrahim ururada dhalinyarada iyo hooyooyinka degmada balad xawo ee gobolka Gado oo yaal dhaqameed culimaawdiin ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer balad xawo ugu horeen munaasabad daafurka mashruucan soolarka ee laga hirgeliyay degmada balad xawo ee gobolka Gado waxa daafuray madaxa arrimaha bulshada degmada balad xawo ee gobolka Gado Cabdiqaadir Xuseen Ibrahim isagoona bogaadin iyo amaanba u jeediyay mashruuca dalbila oo isagu fuliyay barnaamijkan waxana uu tilmaamay in mashruuca dalbila uu degmada balad xawo ka fuliyay barnaamijyo kale oo lagu taageerayo maamulka degmada balad xawo iyo ururada kale ee degmada balad xawo ka dhisan dowjeedada iyo qasadka aan kala heynaa waa la wada fahmay
سال مرکز روش جی برنامش کان و حس کله رنتی و معمول کدکم دا یه مشروع عبدالبیله یه سکاش دی. دیوخ ول بنا حال دهیم حال مال نمادی. وحول ول با حال مال نمکوانه. لکن سیدی وحلو هلو ما وحول با بلوس عزینه. رنتی وانی که جمعه علینا یا سیدیاد ادرنتن یو لحیج علدا یو رنتی هاب کد وحشان سولر که آنو ارکتان فایز ولی های آدمی که جمعه نگاه می‌تونه کدی سولر کان میت که من دیر اکشیدن کن اکاود بدن آن دیر امید که سولر که کجیره یه کن اکا استاندار سری ریزکیس بالا ریزکیس ایلیس کو بیپنای فولت جیگا بال کو بیپنایو کانا کسره خارکمی دا کسواقی بگلیاشا مناسبت دن لغو دافری مشروعان کوشقینی عدعدا لغه رگلیین دگمدا و ایمرکاسی که رگلیسی مشروع دلبله و کاشن یا مملکت دگمدا بلد حاوی ایادن کود سودوی سولر کن کوشقینی عدعدا اسلامرکان لغه رگلی دگمدا بلد حاوی یکونا مشروع دلبله کوتل مامی می دکالیم بوحده کقتا برامجید کلادون لغو هرمرین یا بلوشده یا دیگان کبا مانتا وحنا سكون نمت مشروع على يراهدو دلبلة وح مهم كأهنا إن لقاها الله ويفي عنتها إن سكون إما هذا الله جمع حنقنا ويفي عنده أرتا مشروع غلط إنه كان تي فلسي مع ملاهان يا مشروع هم به وحنا سو كذين إن ما حد بلاره وايو بالعدد مجالد واد عرقتين سوى كات ما أنت اللي قبل لعبره، سيدا أدرك إنسان حفلة ده، ومشروع عاصل السمائي، هنا ذادين كله وريكتان، ددوينه النبلاط حاوي هنا له وريكتان، أيه اللوس وجب جبيه إن من كأكوري قلادي مشروع قعنتك ودي. ما أنت وحفلة، لقو مع موسي، مشروع اللي جري هذا دالبلة، ولا جا قبته دك ما دبلاط حاوي، وكل سابسنا قيبت السولار سيستم. مركان كله سولار سيستم كا. سولار سيستم كوا هرمار وسكر ربوشدة. مال موج دعتك شغل سكرت ماله. إذا نملك بسوكرة. وحكاية سبودة هذوجين. خوف مرة نسيب كيس إن لوفرك لوفرن دوني إن كله. موج دي وحوار مغبط. ما شو هذا إلا إسلام هذا يروح يسوق له يروح بحوارك كله. ولا جاي دفاع كله مجال ده. ولا جاي لعلك له تور ده. توجد ضد كفرنا يسوع وحول بالله قبل كره هرتها بمشروع عند البلد ضد كنسية آدي آدي نقوم هنقينا لا يكسكو وحنا لنا دقمة البلد حاو ودقمة وين وبحد وين وقوين قبل كذا دقمة كوين بشرت كنا تعال بحدودات ببلش كنا لحد أنا ما حساب كنا لكن ده يرماه حنقعد صينا ضد كمشروع وذي نوك يعني دقمة البلد حاو إلى نوكر ديان أولا نوكر ديان زقوسية ده اسبتال ده، جواب وحبرش ده، أنت بكستمي ده، أنت بيلقي. الدقمة اللي وحنا يا دوم ما هنقينا مشروع عدل البلاء، عدي ناقنتي أمسو أبى بشوك شو شقيس من كوكب. مرة بعد وحنا ما هدعلينا إن عدي كشقيسي وبرامج كاسفوليسي أو ورايو ما ممكن الدقمة بلد حاو. وحان لنا هاي أدان هاي الرضي برشيد الرئيس كاتب من البلد حاوه أنا أسكت دوما هنا أخذت أيضا سود وينه كعم فرنا كسود وينه مشروعنا الله ورجنا قاب كان الله ورجنا وحي تاي هنا إلى شنو مركحي جو حنوم هذا علينا هنا هاي أدي مشروع عن بلارن لو كنتي و magaciis la yiraahdo dalbile warun oo waa nabilay bilicdi magaalada uu ka qayb qaatay amaanki magaalada uu ka qayb qaatay Sharif Ahmed Taajir Jubaland TV balad haw wasaaradda dalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegay maalinta dalinyarada adduunka صابرين سهل محمد دايا واربحين تاني وفافاهين ايساء
12ka bisha Agoosto waa maalinka loo asteeyay dhalinyarada adduunka. Magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta loo gaar yeelay dhalinyarada. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jubbaland ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda xuska ah waxaana ka qayb qaatay ururka dhalinyarada Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Dhalinyarada ayaa socdaal ku maray wadada laamiga ee dhaxmarta magaalada Kismaayo isuguna tagay barxadda Olombikada halkaasoo ay ahayd meeshii lagu hadlay saxaafadda. Dhalinyarada ayaa adeegsanayay halkudhigyo muujinayo dhalinyarada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan nabadda iyo horumarka dalka. Wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jubbaland Cabdi Qadir Faarax ayaa dhalinyarada kala qayb galay munaasabadda ay ku xusayeen maalinka dhalinyarada adduunka. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose Axmed Maxamed Taqal iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbaland Cabdi Wahaab Bilaal Axmed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo xasilinta dalka. Waxaan isku soo baxnay inaan xusno maalintii dhalinyarada adduunka oo ku beegan 2017 bishii 8-daad Agoosto 12 oo maanta aan la taageeyay runtii waa maalin farxad leh aad baan u soo dhaweeyneynaa haddana ay dhalinyarada reer Jubbaland waxaan leenahay dhalinyarada adduunyada meel walba ay joogaan baahan oolaadaan gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo runtii in la xuso macnaheeda sheegayso maalintii dhalinyarada la yiraahdo maalintii adduunka dhalinyarada adduunka kaliya waxa loo baahan yahay dhalinyarada inay ku baraarugaan inay iyagu ay wax yihiin inay iyagu ay dhalinyarada dalka u dhalatay ay yihiin isla markaasna ay macnaha wax qabad iyo horumar iyo dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan runtii maanta waxa weeye ma aha hadalka ma sii badinayo ujeedadaan ku soo baxnay maanta waxa weeye inaan xusno maanta 12 August oo maanta ay ku beegantahay oo maanta dhalinyarada adduunka haddana in dhalinyarada Jubbaland waxa leenahay hambalyo runtii waxa farxad weyn iga naga inaan qayb ka noqono aad iyo aad u soo dhaweeyna runtii maanta waa maalin runtii laga xusaayo dhammaan dunida dacallada ay tahay maalintii loo istaayay ee dhalinyarada waxaa farxad weyn inoo inaan nabad iyo barwaaqo iyo amni ku damaashaadayna aan ku xusayna maanta waxaan anigoo ka faa'iideysanaya fursadan ugu baaqayaa dhalinyarada dhalinta Soomaaliyeed qaasatan reer Jubbaland inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda iyo amniga iyo in mar walba la istaayo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada waa wadada kaliya waxaan leeyahay lagu gaari karaa in mar labaad ee sharafta iyo karaamada Soomaaliya ay leedahay mar labaad dib u soo noqoto. Hal la taageeraan leenahay ee dowladnimada dowladda waxay u baahan tahay runtii dowladda Soomaaliyeed dhex runtii waxa lagu burburay waxa ay kacaan waxa in lagu burburiyo haddana wadanka waxay u baahan mar labaad in kacaan lagu dhisa. Kacaanka lagu dhisa waxa waa in la taageero hanaanka dowladeed oo hadda jira in la garab istaaceeb ma ahan inaad ahdo waxaan taageersanahay dowladdeedan garab taaganahay inaad dhaceeb ma ahan inaad dowladdaada garab istaagto waa waajib saaran muwaadin walba runtii hadda waxaa ifeesahay dadiili ee rajada Soomaaliyeed ee mar labaad inuu wadankeena dib cagaa ugu istaagahay. Wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jubbaland Cabdi Qadir Faarax oo sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadan ayaa dhalinyarada kula dardaarmay wadaniyad iyo niyad wanaag. Waxaan farxad weyn maanta ah inaan ka qayb galay dhalinyarada dowladda goboleedka Jubbaland maalinta adduunka dhalinyarada ee ku cadan maanta si farxad leh aan ugu qayb galayo barnaamijkan. Waxaa soo diyaartay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga Jubbaland waxaana UNESCO maasha allah waxaan leenahay waa farxad dhalinyarada soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka u ah waxaa ka dhacay saabaanta kali Kismaayo maahan waxaa ka dhacaysaa inta maamulka maanta horna waa haysano inta degmooyin horraada ka dhacay barnaamijkan dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 70% dadka Soomaaliyeed ayaa haddii la isku dumo lana taageero waxay kaalin lixaad leh ka qaadan karaan xasilinta iyo horumarka dalka. Sabriin Sahal Maxamed, Raadiyaha ITV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Masjidka suuq weyn ee ku yaalla magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calaley oo bilihii u dambeeyaba ay ka socdeen howlo dib u dhis ah ayaa maanta si rasmi ah xariga looga jaray iyadoona munaasabadda xarig dadka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland. Najmo Cusmaan Yuusuf ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Muuqaalkan beecdasan ee aad arkaysaan waa mid ka mid a guryaha eebe ee sida wanaagsan loo dhisay loona nashqadeeyey. Waa masjidka suuqweyne ee magaalada Kismaayo oo sida aad arkaysaan loo dhisay qaab casri ah si loogu oogo cibaadada looguna dhowaado Allaha. Masjidkan waxaa la aasaasay sanadkii 1363 ee taariikhda Hijriyada. Muddo 75 sano ah ayuu dhisnaa, laakiin dib u habeyn socotay muddo sanad iyo bar ah ayaa lagu sameeyey. Jimcihii shalay ayaa dib loo furay
وحان اللوغو وانقلي مقع مسجد الحرم مناسبات ده حفلات ده فوتان كمساجدك ايا وحا كاسوق بقلي مسؤولين وكمديها القدوميها دقم ده كسمايو محمد إبراهيم تيمجلع ايا علماء الدين أقوني هانو يقيبها كردون البلشادة كسمايو شيخ محمود يوسف عيسى يا شيخ علي نور أو كمد علمات قوب جوغا كاي باسمها مسجد كا يقار كلا وكتر سن علمات أيا كشك يا تاريقي وصومري باسمها مسجد كا أو سعطي مدكة بضن سند يبر مسجد كي هرأي هل كان كارسنا وحولي سنة مدو تضبات لشان سنة تضبات لشان سنة يولي سنة كون سدح بقول تاريخ المركة اللي سدح أيا الله لسي todobaatan shan sano ayaa lagu cibaadeysanay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu qadaray masjidki in uu gaboobay oo uu duqoobay dumintiisa waxay 23 ka bishii 12aad 2015 bisbiisii ugu horeeyay waxaa la dhisay 6 bishii 12aad 2015 saadarteed markaa masjidku wuxuu socday hal sano iyo 8 bilood dad badan baa ka qayb qaatay dal iyo dibad baa laga qayb qaatay masjid Ilaahay baana mahadaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala kharashka galay masjidka hadda soo gudbiyo insha Allah kharash yar ma gelin 850 kun oo dollar baa masjid waa lacag milyan dollar ku dhawaad waa masjid maanta aad aragtaan quruxsan labada dabaq ah ee sida ugu weyn oo waasac ah waxa muhiim ah dadka ka qayb qaatay masjidka xoogoodana galiyay ama xoolahooda galiyay ama fikirkooda salimka ah galiyay in amaasha ka xusno oo jumla ahaan guud ahaan inaan u duceyno ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayr ajr xasanaad ilaahay inuu ka siiyo quraanka kariimka ahaa oo saa ahaa maanta waa caalam India, waa Vietnam, waa markasta caalamka mushafka wayan waa la tabarukaya waa la barakaysta waa la akhriya waa lagu dhaqmaa maxaa jira sidii sabab ku soo degayso quraanka kariimka wuxuu ku soo degay sidii sabab ku soo degay mujtamac waalan oo isdilaayo oo kharriban waa deji saadarta sida quraanka meel lagu akhriyo oo lagu micnihiisa lagu fasiro oo la qaato waa degi dadkaas waa fiican xasha dhibka imaan maayo dhibka imaan jaahil inta laga yahay oo inta aad jaahil ka tahay quraanka baad mafsadadiisa iyo fasahaadina iyo qaar raaci waxaan u soo saaray quraanka kariimka gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilac oo bogaadiyay gudigii sida cadaaladda waafaqsan u maareeyay dhaqaalihii lagu dhisay masjidka ayaa dhaafray masjidka ugu dhowaan 2000 qof dadku dhow dhowna ku tukan karaan halkii ma waa kala duwan yahay markii ugu dambeysay masjidka oo gudiisa soo galo iyo maanta muuqaalka iyo quruxda ka muuqata laba duwan si dhowaan weeyay runtii waxa weeye waxa sidaa u galay ama hagaajiyay ama quruxda ay heerka gaarsiisay waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed oo reer Kismaayo u badan iyo intii kale oo kala qayb qaadatay runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Ilaahay baan ajar ka siinaya wixii masaajidka iyo wixii lagu darsadaa ay mudan yihiin culimada ka hadashay oo ka hadlimaayo laakiin aniga waxaan ku faanayaa maanta ka magaalo ahaan Soomaaliya duq magaalo ahaan inay sharaf noo tahay inaan ka qayb galo munaasabada qaranka masjidkan ayaa muddadii la dhisay waxaa galay dhaqaale ku dhawaad ilaa 1 milyan oo dollar masjidul xaram ayaa noqday masjidka labaad ee ugu weyn magaalada Kismaayo waxaana ka weyn masjidka Xamza Najma Ismaayil Yusuf raadiyaha telefishinka Jubaland magaalada Kismaayo Professor Abdi Ismaaciil Samatar ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay jaamacadda Kismaayo kaas oo looga hadlay buug uu professorku qoray oo ku saabsan dimuqraadiyadda Soomaaliya Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ino faahfaahinaysa Professor Abdi Ismaaciil Samatar waa professor Soomaaliyeed oo wax ka qoray buugaag badan waxa ka mid ahaa buugtii wax ka qoray buugii la magacbaxay dimuqraadiyintii ugu horeeyay ee Afrika oo si cad u qeexay taariikhda Soomaalida ee xilliga ay gobolnimada qaadatay Professor Abdi Ismaaciil Samatar ayaa ahaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo wax badan ku noolaa dalka Mareykanka waxa dadka qaarkii ay ku tilmaamaan nin wadani ah oo jecel Soomaalida
برفصور عبد إسماعيل سمتر وحو مدحكاها قدقا أنشحا دورشدي مدحوينها دوان كدعضي مقالة عاصمت دي مقدشو برفصور كاو دوان سوغاري مقالة كسمايو يحرون تاقوال كجبادة هوسي ايا وحو كاقب غلاي دود علميات كساب سنابوغو وبيحي يدي مقراديين تيوغوه الرئي سوماليا او كغشيكي الله او نحار استيما دحوينيه وغوه الرئي سوماليا اذن عبدالله عثمان اذن عده يا رئيس الوزاره اللباد سوماليا عبدالساق حاجي حسين برفصور كايا مدشا كسو بندقاي تاريخ يا معلومات بدن وبوغا حمبارسن يهي كنا سابسن نلشي يدوركي هقا من يدى مدحدي وغوه الرئي سوماليا وكوت المامة ضد مقلسين هاو سيدا عدنما وسو قطيح الكودة سوماليا يا أفريكا انت ذكالنا اي وحبدن كبران كران dadkii lagu casuumay madasha ayaa su'aalo wax ku ool ahaa oo u badnaa siyaasadda Soomaaliya weydiyay professor Cabdi Ismaaciil Samatar ka jawaabay dhammaan su'aalihii la weydiyay isagoo mararka qaar raacinay hadallo kaftan ah oo ay aad u la dhaceen dadkii madasha joogay weydiinaya madan waxaan ugu daraa jirtay gudiga madaxana ee farsamada doorasho Soomaaliya ee Soomaaliya labada kun iyo labaatanka doorasho soo socota malaga yaaba adoo eegaya maamulka wadada si uu dhaqmiyaan iyo madaxana barnaamijyada malaga yaaba inay ka baxaan arrintan hadda ku jirta ee ah madaxana 4.5 وذاتي لنبيني رقابيان قال الليدي 4.5 ما لقد حكارا انكار وايا 4.5 4.5 ما لقد حكارا واي انكار وايا حقيقي يا سيدا قولا لو لقد حكارا واسي سواش وقوه كاو ريسي هنو جوا هاتي اذا بلي يشو وعقيدة دماتي ايو ايه يربع لقد حكارا سمع قرد هاتي 4.5 هذا بي هاتي حانك قبانية هاتم واي بسمعي What am I doing here? I don't belong here as a tribe. Community, they have a joke. So much. They're behind the other one. We'll let you go away. So much, they're okay. I'm going to get on it. dhamaadkii dood cilmiyeedka ayaa Abduqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah gudoomiyaha jaamacadda Kismaayo waxa uu sharaxaad ka bixiyay ujeedada ay doodan u soo agaasimeen iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed in uu nasoo booday professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoonyaha Soomaaliyeed oo aad loo yaqaan uu soo bandhigay buug aad muhiim u ah taariikhda Soomaaliya iyo meelaha ay taariikhda Soomaalidu ay ka muuqanayso waxa ka soo qayb galay dad aad u fara badan hoolka waxa ku jiray qiyaaskii dad aan ku qiyaasi karo ilaa 600 laakiin inta in la eegayo banaanka markii qaacada qaadi weeyday lagu celiyay dadkuna aad bay u daneeyeen waxa laga faa'iiday ama laga faa'iidi doono waxa weeye koob markii hore horta isku kalsoonay in inay helaan loodka yar yarka ama daada yar daac yarta iyo aqoonyahamiintu in ay helaan kalsooni buuxda in ay Soomaali Faas Cali Abdirahmaan Jubaland TV Kismaayo magalada garow ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee amniga Puntland Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixintan garow inooga soo diray wasiirka amniga dawladda Puntland Cabdullaahi Yuusuf Dawlad iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maanta xilka kula wareegay xarunta wasaaradda amniga ee magalada garow munaasabada xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada xilka la kala wareegay shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah wasiirada Puntland ugu horeyn wasiirka hore ee wasaaradda amniga ahna wasiirka warfaafinta Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ka warbixiyay qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilka hayay waxaana sidoo kale dardaaran u soo jeediyay wasiirka cusub wasaaradda tano waxay ka kooban tahay 8 waaxood iyo 2 agaasime guud oo midna yahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta midna uu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda socdaalka laanta socdaalka waaxda socdaalka wasaaradda tan waxay xafiisa ku leedahay
dhammaan gobollada Puntland oo dhan bay xafiiska ku leedahay. Waxaana u jooga gobol walba isuduwayaal iyo staffis baa u jooga gobol kasta oo Puntland ka mid ah. Waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Garoowe iyo magaalada Boosaaso, laba xarumooda waaweyn bay ku leedahay. Waxaa kaloo sanada kan wasiir la qabtay waaxda socdaalka, laanta socdaalka oo guri laba dabaqa loo dhisay aan hadda ku geyn doono. Haddaan xagga amniga guud ee Al-Shabaab iyo Daacishka iyo meelahaas security xumada ka jirno aan kaaga warramo, waad ogtahay dhowr bilood ka hor Daacish Al-Shabaab waxay samaysay operation bay waxay ku samaysay meel ayaa af urur ee halkaa khasaare ka geysatay, laakiin khasaarada loo geystay intii ka dambeysay ayaa ka badan. Buuraha Galgalo waa la socotaa, qoraal baana kugu siinayaa. Waxa weeye ilaa iyo dhowr iyo labaatan ilaa iyo siddeed iyo labaatan waa lagaga dilay, dhowr iyo toban maxaadiis baa looga qabtay, kuwa wadooyinka maraya, kuwa buurta ka soo cararay ilaa iyo afartan iyo toddoba Al-Shabaab baa hadda xiran oo xabsiyada ku jira oo la rabaa sharciga in la horgeeyo. Kuwa wadooyinka laga qabtay way ka badan yihiin kuwa horey u xirnaana way jiraan. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa wasiirka hore uga mahadceliyey sida wanaagsan ee uu xilka ugu wareejiyey, waxaana uu ka dhawaajiyey in uu ammaanka Puntland heer sare gaarsiin doono. Wasiirka waa uu mahadcelinayaa sida hagar la'aanta ah, warbixinta qaaliga ah oo ina siiyey oo detailka ah wareejinta wasaaradda amniga uu nagu soo wareejiyey. Waxaan leeyahay hadda wasiirku sida uu inoo sheegay, waxaa jira caado, wax caado ah. Feerka muxuu ahaa dowlad goboleed baan anugu oranayaa ee Soomaaliland oo xagga galbeedka inaga xigta, fariin gaaban baan rabaa inaan u diro. Fariin gaaban oo ah dad Islaam aynu nahay, taas waa ta koowaad. Daris baynu nahay, waa ta labaad. Soomaali isku language, isku luqad aynu nahay. Inay yareeyaan wixii dhib keenaya oo wax iyagana u fiican innagana inoo fiican. Maamul baa ka jira, waxaana jirtay in sanad walba la soo qaado dhul xuduudaah oo inagu aynu leenahay lagu soo durko. Danahay doonaan ha ka yeeshaan iyo inay ku doontaan oo ku doodaan annaga leh. Taasi runtii waxay noqonaysaa adduunkana uma oga ay ku doodaan annaga leh haddii eedan idinku lahayn oo eedan aanan rabin. Yacni shacabka deggan bay sheegayaan, shacabku haddaanu rabin ha naga baxan dhulka annaga leh. Macnahooda ujeedadooda intaa weyn. Innagu cidna dulmay mayno Puntland haddaynu nahay, cidna weerar kuma nihin sida uu wasiirku sheegay. Xal walba oo aan shaqsi ku dhimanayn oo amni lagu helayo aynu samayno. Laakiin haddii aynu iga fursan weydo, Puntland waa isdifaaci kartaa, awoodna uu leedahay. Laakiin xalka ugu dambeeya waa inuu noqdo. Intaa kadib wasiirada ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa ay booqdeen xarunta jaamacadda BSU oo tababar uga socdo 90 qof oo la barayo si ay wada shaqeeyaan booliska iyo bulshada. Ugu dambeyntiina waxa ay kormeer ku tageen xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, halkaas oo wasiirku uu warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta socdaalka iyo jinsiyadaha. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, raadiyaha ATV-ga Jubbaland, magaalada Garoowe. Gaashatada beeraleyda ee Jimaale ee degmada Luuq ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo hay-adaha ka shaqeeya beeraha in lagu caawiyo abuurka beeraha. Maxamed Kaafi Aadan Kaafi UK ayaa warbixintan inoo soo diray. Inta badan dadka Soomaaliyeed waa dad beera falata amaba xoolo dhaqata, isla markaana waxay la kulmaan marxalado kala duwan waqtiyada ay jirta abaaraha. Waxaana dadka xoolo dhaqatada saameyn baanay ku yeelatay abaarihii daba jooga ee ka jiray dalka. Haddaba iskaashatada beeraleyda Jimaale oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta degmada Luuq ayaa waxay yihiin kuwa isku tashtay si ay u badbaadsadaan xoolahooda, iyagoona meel u jirta 3 kilomitir wabiga Jubba
ka hirgeliyay beero kuwaas oo ay ka baxayaan dalagyada inta badan Soomaalidii hore ay beeran jireen si ay daaqsin uga dhigtaan xoolahooda. Waxaana indhahayga ay qabanayaan dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin masagada ay inta badan Soomaalida u taqaano shamuure iyo digirta, iyadoona sidoo kale xoolaha ay ku dhex nool yihiin gudaha beeraha halkaasi oo lagu quudiyo dalagyada ka baxa beerta. Beerashada dalagyadan waa kuwa aad muhiim ugu ah dadka iyo dunyada, waxaana inta badan dadka beeralayda aysan fahamsaneen muhiimadda uu leeyahay dalagyada noocan oo kale ah maadaama xoolaha iyo dadkuba ay ku nool yihiin. Waxaana dadka beeralayda ayihiin kuwa xoogga saara liinta iyo dalagyada kale iyagoo gabi ahaanba hilmaamay dalagyadii muhiimka ah sida galley, shamuur, digirta iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Mid ka mid ah iskaashatada beeralayda ee Jimaale oo Jubbaland TV uga warbixiyay xaaladda iskaashatada iyo faa'iidada ay ka helaan dalagyada ay beertaan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaan leenahay laba beerood oo waaweyn, mid waa mid aanan dhex taagannahay, midda kalena tubooyin baan xariirinay oo ilaa hal kilomitir iyo bar ah korbay jirtaaba tubooyinka biyaha geeyo. Ilaahay baa mahadleh, dalaggan waxaa nagu caawiyey hay-adda FAO. Waxaana la siiyey caws, waxaana la siiyey isago, waxaana la siiyey digir. Waan beeranaa, xoolahay baan siisanaa, xoolahana waxaan keenaan, caanahana waa soo geysanaa. Noloshii dad iyo dunyaba way kaafisay, maadaama noloshii dad iyo dunyaba kaafisay sida aad arkaysaan oo la socotaan. Beertana waxaa noo saaran laba matoor, midna qaybtaa noo soo waraabiya, midna tubooyin baa u xiriirsan oo kor buu waraabiya ilaa hal kilomitir iyo qadar muddo wax ah sida aawadeed, maadaama abuuradii cawska iyo shamuureydii soorganta ahayd iyo digirtuba nala siiyey. Waad aragtaan, waxaan codsanaynaa haddii aad laydo in maaragtay wixii kaloo nala ku siyaadi karo shidaalada iyo nala ku siyaadiyo. Waadna aragtaan abuuradii nala siiyey tayadooda iyagoo yaryar ah, iyagoo waaweyn. Marka wabillaahi towfiiq, marka waxaan badinaynaa banaanka beer banaanka jirto ilaa 400 hektar ah, 500 hektar keliya ka qardaysan oo qof fikirka ay nasiisay. Sida aawadeed waxaan rabnaa qardadii cagabtii masagada abuurkii waan geynay, way abuuran tahay. Balkana waa gadanaa, dibirta waan gadanaa, lacag in kaba faa'iidaha naga soo gasho. Xoolahana waa siisanaa sabadii wareegeedii taqriiban waxaa naga soo gasho 20 kilo culays ah, 9,000 oo sabo waay, waa afar jibaarkeed inta banaan. Marka haddii aan laydmo, waxaan hay-adaha iyo maaragtay deeqbixiyaalka dhammaantood ka codsanaynaa inala ku caawiyo. Dhinaca kale, mid ka mid ah xoolo dhaqatada kana tirsan iskaashatada Jimaale ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay u maareeyaan xoolaha xilli saameyn baan ay ku reebtay guud ahaan dalka abaarihii isdaba joogga ahaa ee ku dhuftay bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Farsame, oo degan ka mid ah iskaashatada Jimaale. Xoolo dhaqatada beeraleyda oo ka tirsan degmada Luuq, waxaan maaragtay ku jirnaa xilli adag oo iska abaar ah, xilli adag oo abaar ah ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga bixiyo. Xoolaha ma foofaan sidaan ay u xariisan yihiin weeyo. Ariga, lo'da, waxo dhan waa la biilaa. Dal iyo wax beeraha laga soo abuuray iyo caws iyo baansiina iyo digir, taasoo hadda maaragtay awooddeyna iska yartahay. Jiilaalkeena hadda horaan tiisi aan joogno. Hadda waxaan siinaynaa wixii yara aan taabnay oo taabka ahaa, waana iska sii gabaabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna inuu naga bixiyo shidaal iyo waxyaabo waxaan u baahannahay beeraha maaragtay lagu maalgeliyo, oo maaragtay annaga iyo xoolaha annaga iyo wax annaga aan wax ugu taabno oon ku soo saarno. Haddana waa ka faa'iidaysanay abuuradii iyo inoo keentay FAO iyo cawskii, wax weyn bayna noo galeen. Maaragtay arrimo oo horo inoogu samayn jireenna waan ku mahadinaynaa. In haddana dib na lagu soo celiyo shidaalkii iyo nafaqadii na siin jireen iyana waan codsanaynaa. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Raadiyo iyo Telefishinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Luuq Garane. Maamulka degmada Baydhabo ayaa magaaladaasi ku qabtay kulan looga hadlayay isdhexgalka iyo nabad ku wada noolaashaha dadka dib uga soo laabtay xerooyinka dadaabee dalka Kenya iyo kuwii hore ugu sii sugnaa magaalada Baydhabo Janaayo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Aadan Socdaal ayaa warbixintan Baydhabo inooga soo diray. Munaasabadan ujeedkeedu yahay isdhexgalka qaxootiga dib ugu soo guriyo noqday waddanka iyo kuwa barakacyaasha ee dalka gudihiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
munaasabadan oo uu soo qaban qaabiyay maamulka degmada Baydhabo ayaa waxa ku taageeray hay'adda UNDP iyo wasaaradda qorsheynta koonfur galbeed waxana ka qayb galay gudoomiyaha degmada Baydhabo xubna ka socday maamulka gobolka Bay wakiilka hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha koonfur galbeed iyo bulshada ka kala socday qaxootiga dib ugu soo guriyo noqday iyo kuwa dalka gudhiisa ku barakacay gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha koonfur galbeed Abdulqaadir Cali Maxamed ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay qorshaha laga leeyahay barnaamijkan degalan ku jeesadaas dadka isdhex galaw dadko dadkii deegaankii Baydhabo oo host community lanka saayo dadka deegaanka host community ama dadka degan madal leeyay dadkii host wala la ka dhex nooliyo badan aha mareen ana soo galan ku jeesaday deganaanshaha dalka dalka maadaama dagaalo badan dagaalo sokay ku dhiyeen iyo dhibaatooyin badan wali hadhiiri galiiday beesha caalamkan galan qaadatay qaar ka mid ah bulshadii munaasabadda ka qayb gashay ayaa arabka ku adkeeyay in dalka gudhiisa wax ka fiican aysan jirin marka loo eego barakaca meel ka durugsan dalkaaga anti karaha ta kooyson hadii ilaahay raal ka nagaday intii wadanka ka sugunba mayba ka dhawaayna galan furun markastaba mayba leena galan furun ka dhawaayna walaalogaan meel ka sii roogan dalka ki kan leena in roomba dalkareed ma baneen roomba gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka ba Yunis Ali Aadan ayaa ka hadlay muhiimadda amniga uu u leeyahay dadka barakacyaasha banna dad roofishanti dad oo wayshantay tabarshanti oo onkishani abaartishanti walil ruun horta bol kuma wali ku doocaysay jiray olnu kuusi abaarnishaltabid ilaahay noo haay horti ilaahay ma tuugane umr wal ku tuugane anti ilaahay haninka nang walwal bu wal sabab aha nibdan sabab degnaasho badar gni nibdan sabab taa ho badar doon abaaro badar doon olan sabab anni horta mir weel bu may ku dadaal leeroona anni uni nibdi ku dadaalna lanki oo Itoobiya ku koy Itoobiya nibad gelidii walaya ka kor marsanta inuu si sheego nibad gelidii ka dadaal gudoomiyaha degmada Axna Duqa magaalada Baydhabo Abdullahi Ali Watin oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka barakacyaasha iyo kuwa qaxootiga ee dalka dib ugu soo guriyo noqonaya maamulkiisa uu gacan siin doono si loo eego hadba xaaladda ay ku sugan yihiin barder ku qoyan dadkan dadka intii may bandu ku horeen Kenya ma Itoobiya ma Yemen seeden oo tumun sinama labaatan sin harogiyo amar kadan ba fahmin mar in wadan shimeer haa meel dhaanti oo helaan aan fahmin waan hanagadeen dadkan dadku may bool lahaan martii way oo rebe dhaw haayeen beero guri ku lahaayeen beero degnaay martii lan haayo antaas qayb oo dad ee samay bo iska fahmayaan kan koy korko koy meel fadayeen in mus lan ku san martii indhibaateena si walaalnimo oo muslimnimo oo hadhaway u faylay may buuha lan la hadhaway u nagado la fade kaansuna hamarti meel faysuuna sharuuday martinimada dad hamarti oo suuna ka baa meel faysuuna usun dad hadhaway la fade suuna antaasi mar koob lidi meel may ku qoyay sadex gal ku qoyay adduun may bolan kooda ka galsan oo keyla dagaalsan oo geek may boo shakhsiyan aslata may boo lanka ama walaadkin qablet hoob iskoor kooytan assalaamu calaykum adeert lanka may sare may lanka may inuu adalay galsanaytay may adalay maagan eedaysay may ya may booya sare yaani walaa is haay iyo uleysku is haay may boo ka digay laakiin wakan kan balak dhow kan ka balak dhow walaad may boo korankaas shan iyo labaatankii sano ee dalka burburka uu ku jiray ayaa kumanaan Soomaaliya waxay u barakaceen dalalka dariska sida Ethiopia, Kenya iyo Yemen ayadoo imika oo dalka ay ka jirto dowlad ay ku kalsoon yihiin shacabka waxaa soo ifbaxaya kumanaan barakacyaal oo dib ugu soo noqonaya dalkooda Maxamed Aadan Socdal TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Baydhabo magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada adduunka Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa markale warbixintan Garoowe inooga soo diray
wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ayaa maanta magaalada Garoow ku qabatay munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12 Agoosto. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, siyaasiyiin, xubno ka tirsan dawladda Puntland, haween, hay'adaha caalamiga ah iyo mar sharaf kale. Kooxda mataatilada iyo dhaqanka maslaxo ayaa munaasabadda ku soo bandhigay dhaantooyin iyo riwaayado. Miyaha dalada dhalinyarada Puntland ee bayaan oo ay sax masardheeye ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada. Unsi markaan ka hadlayna dhalinyaro, dhalinyaradu waa bulsho kasta qadabarkeeda anagoo ka faa'iideynaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliya ee caalamka. Haddana waxaan si qaas ah ula wadaagaynaa guud ahaan dhalinyarada iyo waxa anagu leenahay. Runtii dhalinyaradu waa laf-dhabarta bulsho kasta ee waddan jira. Waddankan wuxuu horumar ku gaaraa dhalinyaradu siday hadba u dhaqanto, siday uga qayb qaadato horumarkiisa, isku xilkiisa iyo halka nabadaba. Runtii marka maanta inta halkudhiga lasoo qaatay guud ahaan aanu kala qayb qaadayn dhalinyarada caalamka waxa weeye nabadda. Marka waxa weeye inaanu isweydiinaa marka hadaan leedanahay rool intee le'eg, kaalin intee le'eg baanu ku leenahay nabadda. Dalkeenna wuu burburay, in badan buu burbursanaa muddo 30 sano. Waxaa qayb ka qaatay markaan say kale u fiirino dagaalada hurinayay oo la adeegsanayay waxa laga dhaadhicinayay oo dalka burburinayay waa dhalinyaro weyn. Waxa meesha ayuu ku dhibanayay eebeynta loo sheegana waa dhalinyaro. Inaan isweydiinaa waxa weeye marka imisa baanu qof kale maskaxdiis ku shaqaynaynaa? Wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa dardaaran u soo jeediyay dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay waddankooda wax ugu qaban lahaayeen. Waxaan rabaa marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaana dhalinyarada adduunka, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan dhaho hambal iyo aad iyo aad bay u mudan tahay maantaan oo kaleeto inay bahda dhalinyaradu ay maqasho. Waana fursad mudan in la xusuusto dhalinyaradu mujtamaca adduunka ku nool ama mujtamaca dawliga ah halka ay kaga jiraan in la xuso. Waxa ugu muhiimsan oo wasaaraddu ay horseed ugu baqan karto dhalinyarada waxay tahay kow, in la helo siyaasad cad oo dowladda Puntland ay ka leedahay dhalinyarada. Wasaaraddu marka sidii halkan laga saqariyey siyaasad aad iyo aad u dhibic weyn, wasiirar waaweyn oo dhalinyarada Puntland iyo banaanka oo laysaga keenay aynu ku soo bandhignay ayaa ugu horeyn wasaaradda horseed u noqotay. Waxaana aaminsanahay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada inay ka turjumayso si buuxda oo mugle. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaadanay siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya inaan horseed ka noqono taladayada iyo caqligayada iyo wixii hore aanu aaminsanahay inaanu isleenahay waad ku dhaanteen oo waayo aragnimo inaan ku biirino, iyaduna ay ka turjubto sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo jahayn lahaa, halka ay bulshada uga beegan yihiinna lagu aadin lahaa inay doorkooda ka qaataan. Asiini sheegaya halka dhalinyaradu ay carareyso, bal waxaa isweydiisaa dadka shaqada raadinaya iyo dalka jooga ama siyaasad ha maroto ama arrin kale ha marotee, dhammaantoodu waa qurbajoogu. Hadday khayr haystaan inaba soo aadeen. Waxaan ii sheegayaa khayr baa inoo yaal dhulkeenna, innaga waxa uu yahay iyo xaaladda la socona inaan ka gacan buuxsanaa looga baahan yahay fursadana innagu aynaan bixin. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, raadiyaha ee TV-ga Jubbaland, magaalada Garoowe. Kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Hufeyn ayaa si rasmi ah uga furmay magaaladaasi, iyadoona furitaanka kalfadhigaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bari. Cabdicasiis Nuur Yare Daacad ayaa warbixintan boosaaso inooga soo diray.
kalfadhiga xilwanaada golaha deegaanka degmada Hufeen ayaa si rasmi ah u furmay degmada Hufeen waxaana furitaanka kalfadhigan ay yeelan doonaan xilwanaada golaha deegaanka degmada Hufeen ka soo qayb galay gudoomiyaha xeenka gobolka Bari Axmed Haaji Maxamuud waxaana la dardaarmay golaha deegaanka degmada Hufeen asigoona sheegay in dowladnimada ay ka bilaabato golaha deegaanka degmada Hufeen kalfadhigiisa shanaad oo maanta inoo furmaya waa waajibaadyada ummadda inteeda haldoorka ah saaran oo loogu talagalay inay wixii danaha dalka iyo dadka ah ka shaqeeyaan sida awgeed inaad haldoorkii ummadda noqotaan nasiibkiina noqday idinkuna inaad sidaa isu garataan yey idin la yaraan gola deegaan oo degmo waa meesha dowladnimadu ka aasaasantaa waa saldhiggii waa xididadii sidaa awgeed masala waxaa la yidhaahdaa masalada alifka kaaga qalloocataa albaqre kuguma hagaagto haddii golaha deegaanku ay noqdaan gola deegaan oo aan fahmin waajibaadka iyo danta laga leeyahay iyo meesha loo socdo waxaa laga yaabaa xataa dowladnimada la higsanayo oo lagu haminayo oo nidaamiga ah inaan la gaarin nimadihow dad yahow rag iyo dumarba anoo aan idin kala reebin xilweyn baa idin saaran allaha idin fududeeyo kalfadhigiina waa inoo furan yahay aniga doorkaygu furitaanka weeye barnaamijkiina iyo brogaraamkiina idin kaaleh wixii idin ajende ahoo idin yaal ama laydin soo dhigo oo madaxda iyo ciddii ajendaa idinku qaybana idin soo dhigto si xasilooni leh oo ka fiirsasha leh oo ixtiraam leh oo isqadarin leh oo inaad uga doodaan ugana miro dhalisaan way waajibka idin yaalaa fadhigiina waa idin furan yahay gudoomiyaha degmada Hufeen Cali Jaamac Jabriil ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii yareed oo maamulkiisa u shaqeynayay iyo ajendaha ay ka doodi doonaan golaha deegaanka kalfadhigani waa kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Hufeen wuxuuna ku saabsan yahay ajendahiisu shan qaybood qaybta ugu horeysa waa sameynta guddiga joogtada ah degmada Hufeen guddiga joogtada ah golaha deegaanka lambar laba waa sameynta xubintii xogaynta u noqon lahayd golaha deegaanka lambar saddex waa sameynta xeroosaadkii golaha deegaanka lambar afar waa cid xilsaarista sameynta maaha in cid loo xilsaaro in cid loo xilsaaro miisaaniyadii degmadu ku shaqeyn lahayd lambar lixna waa kicinta cashuuraha dardargelinta cashuurihii degmada sidii loo bilaabi lahaa iyo qaabkii ku bilaaban lahayd iyo tala soo jeedintii a ku lahaydeen idin ku lahayd shanta qodob waxaa noo laxayo soonbarimistii wixii noo qabsoon muddadii yara aan joognay mudan iyo murwooyi maaqantiidii maamulka degmada waxaa la dhisay taariikhdu markii 19 bishii shanaad wuxuuna dhisan yahay muddo 83 casho ah waxyaalaha u qabsoomay muddada yar waxaa ka mid ah dhismaha deyrka cusbitaalka guud ee degmada Hufeen kaasoo ka kooban lixdan lambar labo dhammaystirka qaybtii wareega siiradda xoolaha oo ah hay qabyo uu ka tagay maamulkii hore welina qabyo nooc ah oo qaybtii balbalooyinkii barkadda baa dhiman lambar saddex waa xirmacelintii dooxooyinka ceelleero iyo hiil oo lagu guuleystay lagana faa'iidaystay lambar afar waa dhismaha cusbitaalka tuulada kubdhaxaad oo gabagaba ah kaasoo ay ka qayb qaateen qurbajoogta degmada deegaanka dhismaha kahortaga dhuxulaysatadii soo gashay agaarka tuulada jeedaal kaasoo aan kusoo qabanay maxaabiistii agabkii dhirta ku xasuuqayeen lambar lix waa jarista bulukeeti dhan 3500 xabo kaasoo lagu talagalay dhismaha deyrka dowladda hoose iyo hoolkii shirarka degmada cabdicasiis daacad warbaahinta jubbaland degmada Hufeen ee gobolka Bari
halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisa ay tallaabo military ka qaadi doonto dowladda Venezuela. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay dalka Venezuela inuu ka qaadi doono tallaabo military, isagoo sheegay in dalkaasi ay haatan ka jiraan xaalado khatar ah oo aan indhaha laga laaban karin. Shacabka xaalado adag ayaa soo wajahay, waxayna leeyihiin waxaan kala doorsiinaynaa Venezuela dhowr maalmood oo ay ku jirto suuragalnimada tallaabo military haddii ay noqoto lagama marmaan, ayuu yiri Donald Trump oo warbaahinta la hadlay. Dowladda Venezuela ayaa ku tilmaamtay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump mid daandaansi iyo gardarro ah. Wasiirka difaaca dalka Venezuela Badrino ayaa ku tilmaamay hadalka Donald Trump mid waali ah. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay qaybo ka tirsan dalka Kenya kadib guushii uu gaaray madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Kadib markii guddiga doorashooyinka dalka Kenya ay si rasmi ah u shaaciyeen natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashooyinka dalkaasi, isla markaana ay sheegeen inuu ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa qaybo ka tirsan dalkaasi Kenya ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo qaarkood lagu taageerayo guusha Uhuru Kenyatta, kuwa kalena looga soo horjeedo. Magaalooyinka ay ku badan yihiin taageerayaasha hoggaamiyaha xisbiga NASA ee Raila Odinga ayay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kuwaas oo ay dhigayeen taageerayaasha Raila Odinga oo ka caraysan guusha uu doorashadu ka gaaray Uhuru Kenyatta. Booliska ayaa lagu soo warramayaa in sunta dadka ka ilmiisiisa ay ku ridayeen dad mudaaharaada iyo xaafado ku yaala magaalada caasimada ee Nairobi iyo magaalada galbeedka dalkaasi ku taala ee Kisumu. Kenyatta ayaa shacabka ka codsaday xasilooni, wuxuuna sheegay inaysan cidna dan u ahayn in lagu noqdo qulqulatooyinkii dhacay doorashadii 2007 oo kale. Qalalaasihii ka dhacay doorashooyinkii 2007 waxaa ku dhintay in ka badan 1,000 qof, waxaana ku barakacay 500,000 qof oo kale. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka, ayaan weli hadal ka jeedin tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta, waxaana xusid mudan in ka hor natiijada uu shaaciyay inuusan ku qanacsanayn habka ay doorashadu u dhacday, isagoo sheegay inuu jiro musuqmaasuq baahsan. Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afmeerayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Warka anigu Xasan Yuusuf Maxamed Shafad Yare ayaa idinla socodsiinaya aniga iyo asxaabtiigala qayb gashayba. Waxaad idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala وبركاته. Jundan Baras Hotel qarniga ay joognin ka jir dheer soo maray muujado soo talaabe waqtiga uu jilbe xidho marka uu Jundan Hotel qolkiisa jiifsada jiradii xanuunkii wuxuu jiriba soo maray kuyn maama jeer qura sariira aad ku jilboon raaxa aad ku jiifi hurda aad ka jiidi iyo TV jambigaaga yaal Jundan way hotel halka aad ka heli AC jawi macaan oo qow ku soo jiidan leh